Habitat Software Company. dhammaan ganacsatada jecel inay ganacsigooda ku horumariyaan technology, in shirkadu usoo kordhisay adeegyo tayo leh isla markaana reliable oo la isku halleyn karo. Haddaan waxaad kaga taabto adeegyada shirkadu bixiso, waxaa ka mid ah web application ama samaynta websaydada, desktop database management system, online database, mobile app ama mobile android si aad ugala soo degi karto Play Store-ka.
CCTV camera oo lagu xiro ganacsiga si loo ilaaliyo waxyaabo badan oo riski keen kara. Fingerprint kaas marka isaguna wuxuu sameeyaa waa ka lagu xadiriyo shaqaalaha si on time iyo on time u imaadaan shaqada. Trail ahaan aan u bixino, trail kaas marka wuxuu idinka caawinayaa inaad isticmaashaan bil idinkoon wax bixinayn wax dhaqaale, laakiin tijaabinaya waxaanu hayno kalsoonidii saad noola qabtaan. Mar walba waxaanan mudnaanta siinaa macaamilka. Fadlan kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarada iyo cawaanada shaashada kaaga muuqda.